daba intayna barnaamijka horoosi gali waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tirado channel-ka ama gambaleelkana furato si aad wararka iyo wareysiyada isdiba joog aad u hesho hadii aad horo u tiri ama aad sameysay waad ku mahadsantahay fadlan ugu cusubtahay mar labaad subscribe dhe channel-kana furo ama gambaleelka si aad wararka u hesho siina share gare waad ku mahadsantahay Yo, he loves